لك سمداو ضي الهبكري وقال سا كيبل تي في كسودا ودا برامج كي عاوي عالمك مقعي هو هاشم محمود برامج حسين توصي برامج كي كبير من ايا مقال دا قال سي حرمتو قبلك وقوي بري قلوب دا عاو وقوي برامج كينا نوحا كم دا حالة دقيقة صومالية او ما تصوق يدو اي قلقل ايا كدب كوكي madaxweyne yasha ismaamul goboleedyada ay warbixiyada ay soo saareen go'aamada ku dhawaaqeen in ay xiriirka u jireen dawladda Soomaaliya magaalada Garissa xarunta gobolka Waqooyi Bari oo siyaasadeedu xasaas tahay markay qabeyda iyo waliba wax galad ku hadalaysan afsadeen farax macallin dawaara oo ka mamnuuca dalka Ethiopia oo maalmihii u dambeeyay sida uu doono ugu xarumoonaya dad badan ka soo jeeday iyo waliba madaxweynihii ismaamulka deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ilaahay dhaxalka xabsiga ku jira qodobada kale ee ku maqan doontiina waxaa ka mid ah mashruucna fi qismiga shabaab magaalada Garissa ay ka sameynayeen maanta dhaqaatiir ismaahaystay oo isoo jira dhaqaatiir ka jaamacadaha dalka iyo guddiga qodobada kale ee sidoo kale tan garabka ee ismaamulka Garissa ee tiro ee caawo kale ee soo jeeday habeentii dooda ee caawo kale tan idin soo jeedin jiray ayaa ayadana waxa ku jeexjeexayna xaaladda Soomaaliya iyo waliba ismaamulada Soomaaliya ee xiriirkii u jiray dawladda federaalka Soomaaliya ciyaarihii iyo waliba qayb kale oo barnaamij kamid ah ayaa daawad doontiin barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo Aashi Maxamuud Baraad haatana isagoo faahfaahsan